ra-isul wasaaraha itoobiya abi axmed ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay itoobiya u leedahay helitaan ka bad isagoo xusay in xitaa soomaaliya ay badda kaga bedelan karto waxsoo saarka khudaarta ee ithoobiya abiy axmed ayaa si cad u sheegay in is-afgaradka soomalilan uusan hayn xadgudub ka dhan ah midnimada wuxuuna sheegay in dalkiisuuu ixtiraamayo madax banaanida soomaaliya waxaad imaan kartaan adizababa diyaar ayaan unahay <s> inaan idila hadalnona rabno in soomaaliya buruurto ama kala qaybsanaato ayuu yidhi ra-iisal wasaaraha itoobiya abiy axmed sidoo kale waxauu sheegay in etoobiya diyaar u tahay waxisdhaafsi ayna ogoshahay in wax soo saarkeeda gudaha <gumpp> ay ku dhaafsato marinbadeedka ay rabto sibuu yidhi kor loogu qaado wada noolaashaha baahida ay etoobiya qabto waa adeeg badeed taasina waxaan u maraynaa wadan nabadgelyo iyo wadahadal ah soomaaliya iyo dalalka dariska ah waxay leeyihiin bado laakiin sida etoobiya ma u beeran karaan waxaanu nahay dhul carrasan oo leh biyo badan ayuu yihi ra-iisul wasaaruhu waxauu intaas <muchas> ku daray haddii khudaarta ay nooga baddashaan biyaha badda waxba kuma jabna waa arrin ganacsi waa mid faa'iida u ah guud ahaan gobolka iyo mustaqbalka caruurteenna haddii naloo diido tabashadeedana in la dhagaysto waxay noqon doontaa mid xilligeeda la sugo sidoo kale waxa uu ku dooday in itoobiyaanka ay ka shaqeynayaan nabadeynta soomaaliya oo aysan ku howlanayn taas beddelkeeda itoobiya ma rabto kale tagga soomaaliya uma hurteen caruurteedii hadday taas rabto ugu dambeyntiina wuxuu ku taliyey in qarashka dowladda soomaaliya uga baxayo safarka dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya hal kilomitir oo muqdisho laga dhiso oo ay ka fayideystaan shacabku